waa dhab dalkan in meel dheer laga keenay, waa dhab inaan kulligaana markhaati ka nahay. waxaa sabarka la yidhaha in soomaali ku yarya nin baa waa wuxuu yiri ilaahay wuxuu yiri tilkala yamnu dawla binnaasi ani goorme goorti jaariskii goorme soo mara ani goorme la isiina nin ag jooga wuxuu yiri ilaahay wuxuu yiri laa tuqnatu min raxmatillaahi raxmat ilaahay ha ka quus qaadan wari iska baarka markaas midna yiri ina allaha maca asaabiriin. intaa waxaan usoo qaatay waxa waaye wadaaddo waaweyn oo jeega raallahada waxaan rabaa afar qodob oo isdaba yaalo chronologically isku xiga inaan taariikh dadka u yaraa bidhaamiyo xoogaa yara xamar ma burburtay inaan u malaynaa haddii labadii sane Cali Mahdi aan iska ogolaan lahayn. waxaan u malaynaa haddaan Cabdiqaasim dowladdiisii la ilaalin lahayn oo aan atiliis mataqaanaa lagu wadi lahaa sida loogu talagalay in Bagati baanan fadhinin 3 sano 3 years. haddii markii Cabdillaahi Yuusuf u yimid iyo Cali Maxamed Geediyo annagana burkan dhinaca ka qaadanay markii ayaga burkan soo baray moogtahay haddii lasu sabri lahaa 2 sano iyo bar anay casmaro ma fadhiyeen. the same thing maanta waxaan soo soconaa inaan dhadhaahno war 4.5 qof kastaa ka cabaadayo, war in maalin walba doorasho dadban la aado qof walbaa ka cabaadayo. you never know 51 ruux iyo 101 ruux ee ergada noqonayso qofkuu noqonayo ma garanaysid. mar haddaada garanaynin qofkuu noqonayo iyo nooca lagu keenayo iyo siduu ku imaanayo qof doorasho kaga imaan karo kaga soo bixi karo xalaala maba jirtaba. oo ku soo baxna waa ku joognaa ku fadhinaa maanta, laakiin haddaan garanoo niri war waxaan u baahannahay in shacbiga wiilka jooga washaaqo, wiilka jooga mataqaanaa raskambooni iyo wiilka jooga mataqaanaa baargaal ha u sinaadaan doorashada Soomaaliya oo codka hawada dhiibtaan. 3 milyan iyo barba xamar ku nool fiiri Mareykanka 400 million waaye above waxaa codeeyay waad arteen oo maleyna 140 million baa codeysa qiyaas oo sanadkan kuwa ugu xoog badan u yahay maantana waa imaanaysaa laana ku sheega. waxaa la rabaa marka 400 million ma codeynin haddaan 20 million nahay oo 4 million 5 million dibadda naga jirto oo inta aan ku joogna haddana caruur iyo haween iyo odayaal u sii badan yihiin dad aan codeyn karin oo guryaha looga baahan inay joogaan imisa codeyn karto 1 million bar 2 million 2 million xamaraaba laga heli karaaba. laakiin dowladdu waxay tidhi xamar mahe tuulo walba waa inaan gaarsiinaa shacabkeeda inay codka dhiibtaan oo seejada lageeya seeja allaha ama kuuray u yaqaan kenya meelaad ka yimaado meel codka lagu rido sanduuq lagu rido in la sameeyo. waxaa la yidhi ma ogol raalli kama nihin war haddaa timeka xalimyara ay qabatay ay tiri waxaan ku sameyn karaa doorashada. doctor reis xalime ismaaciil waa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa banaan ee qaranka intiina badan waa taqaanaan oo maleynaa haddii la rabay tiri doorasho dadban waxaan ku sameyn karaa dhowr bilood toosho toosanya okay haddii adigu qof iyo codka naftiisa 13 bilood u qaadan 14 bilood maanta waa dhammaan laheed wax yar baaba noo harsanaaba sooma hadda saas kaga daba jiita baynu 2 sano ayuu dhammaantu baa arkaysa haddana wiiloo doodeyna marka waxaa fiican almiina kuwa nooga soo diraayo iyo kuwa noo tashanaayo iyo kuwa meelaha fadhiya ka hadlaayeele waxaan rabnaa maalin walba in ay African Union iyo Security Councilka iyo qolo walba oo rabta international partnerska annaga saaxiibadanala inay barnaamijka arrimaha Soomaaliya ka hadlaan. hal sheer xasuusineyna arrimaha Soomaalida Soomaaliya loo daayo waxaan nahay member state of African Union, waxaan nahay member state of United Nations. sovereignty-ga ana iska leh madax banaanideeda gorgortan ma gasho. shacabigaygu waxay u baahan yihiin ay rabaan in ay noqdaan ay kuna shaqaystaan kuna samaysmaan. adigu haddaa igu kaalmayn kartid facilitation baan kaa rabaa igu kaalmay, laakiin waa ku cambaareena ani gabar baan kaa aroosay hay cambaareena xushmadaan isku leeyahay xushmaya fiican anu waxaan rabaa dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda ana u madax bannaan. waxaan rabaa walaalahay saaxiibadayda aqoon kuma yara diiniyan iyo maadiyanba wallaahi waxaad barkhaati iga noqonaysaa ninka maanta waxaaf ingiriiska lagu yidhaahdo xali maxaa geedaa fadhi meesha incitation soo mahayn kicinta in la kiciyo qofka maanta kicinaya ummadda ee la qori qaata war ma liibaanayo aan kugu liibaane ii dhiba adiga ama ii dhaawac oo agoon ilmahaada ka dhig oo ii imow leh xabadda uu tuuro oo islaan ilba agoona shalayba laga dilay 4 meel la fadhido madax kaga dhufan doona ilmahaas rajar ay noqon doonaan
dulmigaas ilaahay subxaanahu wa tacaala marna meel ma dhigay, marna meel ma dhigay. Waa isna qaanaa madaxdeena qaranka madaxdaanadii bay ahaayeen, shalay bay ahaayeen, berri buu ilaahay ka dhigi karaa. Irsaaqada rabbi baa bixiyey subxaanahu wa tacaala, jagada adigu ma keensan kartid, ilaah baa bixiyo, ku sabar inuu ilaahay bixiyo. Aniga cali waxaa noogu dubaysay baasha 18 sano adoon iska sabrayna, ulan qaadanayna ay waa dilayna ma dhihiyo magtaadi wasiirna ma nihi, ulan qaadanayna walina lagama baqal. Waxaan leenahay war aan sabarno, sabarka wax noo keenaaye quruxdana haysaano, quruxdan heli karo. Waxaan uga baahan inaan qori qaato ama cali geedu maanta qori qaato anugu ma garanayo. Laakiin hal shay waa laga maarmaan, dadka maadiyana cilmigana bartay diintana yaqaano haddana dhahaayo dalka waa inuu dagaal galaa. Ilmihiina meeshay jooga waa taqaanaan, xaasaskiina meeshay jooga waa taqaanaan. Adigu haddaad dhaawac noqoto diyaaradaa lagu saaraa waa baxe, haddii kale marka horeaba carareysaaba wax isku baaba'ayaan waxaa waaye. Meeshan guriga saan u qurux badan ee maanta aan ku jirno berri laguma jiraayo, waxaa gaargacmeeda lagu dhex gadaa dhexdiisa, waa idiin sheega. Waa naqaan, hore u naqaan, way dhacday, shalay dhacday, way dhacday, shalay dhacday, berri bay dhacaysaa. Joojiya ha laga joojiyo ummadda in maanta loo horseedo in xabad loo qaato. Ma rabtaa inaad jaga qabato gudoomiye madaxweyne noqotid? Waa mar kursi waxay madaxweyne maartaa, war 2 sano haysataa magarofan qaade raaskamboni kasoo bilaaw, waxaa uga baxdaa baderbeyle maalinu badal kambeyn gal, haddaba nagu bilaaw baashaba qaado abeelcadaabta. Laakiin kambeyn ma galaayo, fadhigii yar inaan ku qaato waxaaba soo wadaaba baarlamaanka ma jiraa tiraadeen, waxaan soo wadnaa madaxweyne ban noqonayo niman betin lagu sameyn, betin betin abgiris waxaa lagu dhahaa nin aan la baarin oo sidii maxaa dhihi jiray midugu maxay dhahaan futeer dabadeeda kor loo qaadaa miyadii jiray baaqaar soo arantama karna ilaa la kala fiiqo oo la caddeeyo ninkan tuug miyuu ahaa mise ma ah. Waa inaan caddaynaa dadaa guryo ka dhisay meeshan, dadaa habeen keliya 10 milyan 15 milyan bixiyey ma qaadan karno inaan haddana tiraad waxa usoo noqonaa lacagtaas inaan qaato mar labaad. Waa haddana ummadda aan kula dagaalamo hada maysi ma soconaysa, ma ogolaanayna, ma ogolaanayna, ma ogolaanayna. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.